لقاقا يدي نينكا حمر هايستا حبت بانكو نينكا حمر هايستا هاليار بانكو ورانا يا نينكا حمر هايستا هاليار بانكو ورانا يا نينكا حمر هايستا هاليار بانكو ورانا يا عشان لحدن كي كودي بيان ديلو عولا كويدي ملكي غا كوسي يين ميديك تكا غريدي شروط لي عشان شايبا لغو غو حيدين ماركي اي فال حالو داي فالكا قرطكا غا حيدين ابال مارين تي ماركي اولول نارو غا ديغي ما ديال بانكو سو عشا داي وانكو دابر جاوين yandig logo foldi qiron dagarti hu loga digin yaya kuwari dolu barkaygi had ku unin wante khaso eshada yo midig takaga digay dulme wat ko haysata e kha dul qadaye wadi ga maraye ma thida ulisaye dad hadi ma istiri u kaga jira hunguri ader karagiyariya ga ku fadiya yaaga ku fadhiya farmaajo walantahay oo wareersantahay hadiiba ku saarano waa la wada huba hadiiba ku saarano waa halawsantahay ayaan tarano wada lagu ilaaliya hadaa laba dhagax dhexdood iyo dhufays ku jira hadaa baabuur qufulan lagugu qaadaya hadaa gobolka tagtaba golabi ku dhex taale arsida muuse baylood banahan ma isku aaminta sida muusa bayrood banaan ma isku aaminta adoon god laga hayn guriga maad ka bixi kartaa suuqa xamar weyn miyaad socod ku mari kartaa adoo toban dawlad oo tabka kugu hayaan ammaankaagiiba silcayoon haddana sugnayn adoo soomaal haadayo lagugu sida sambiil hallabayow sida eedno haweysataa Soomaaliland ha noolaato adawgeeguna ha jabo farmaajo ha nadaayo farmaajo ha nadaayo matoone ha nadaayo matoone ha nadaayo waanu diidnay matoono matoono adduunyadana waxaanu maqashiinaynaa caalamka adduunyada waxaanu maqashiinaynaa in ixtiraafka iyaga oo buuxa nala siiyo oo ninka dhigaxabka ah aan naloogu baxdayn oonan waxba naloogu qaban oon waxba naloogu xisaabin oon nalaga reebo adduunyada taasaanu weydiisanaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu